السلام عليكم. سروة سحبيال ملك الصوت كتوتين بريدة دافعة ملعي هو أحمد فارح الكا نغل الصوتين وحملة ميديا بروكشن سحبيال ما انتو حايدين ودا موقال حنسة بدن موقال كان يو حايدة الصوت صدي وديو فر بدن حدبا موقال كان ما انتا عادي ودو سياكم ركوسو عركتين بوحو يهي واد فلسين اما واد بفهنزنتين هكي سحبيال وحاربا شاشتان عد فيسبوك حد ديرتا نوعا نوطا الله إن عان كدقو من مدو حدبا سيدا عدو قد قلهات ايان كو تسدونا موغال كان وديار جرو موغال كونا ميسرا sahbiyal waxa ku dhufanaysa saddexaas dibcood ee geeska saddexaas dibcood ee geeska marka ku dhufatid waxa ka sii dooranaysa halka ay ku qorantahay sitting number 5 halka ay ku qorantahay sitting number 5 ayaad ku dhufanaysa kadibna halkan ayaad waxa ka raadinaysa meel ay ku qorantahay dark mode halka ay ku qorantahay dark mode ayaad ka dooranaysa hagaag hadaan marka halkaas dooratid hadda aniga waxa ay tahay of hadii aan ka dhigo on gabi ahaanba shaashadan waxa isku bedeli doonta mid madowga hagaag hadaba aan ka dhigo on hagaag sahbiil waxa uu jeedin shaashada hadeetan inay noqotay mid madowga oo taleefanka hadii aan fiirina waqti badan oo saandheega ku yeelan doonin wax saameyna maadaama shaashada ay tahay mid madow fadlan hadii ay tahay markuu uga horeeyay channelka anaga hilmaamin inaad subscribe saartid hadii aan naga socoto facebook page-na muuqaalka follow saar siina share garee si asxaab badan uga faa'iideystaan kuma hasanid daawashada.